miyaystaan ognahayba waxa ay dhibaato ka taagan tahay dhinaca dhaqaalaha, si gaar ah haddii aan isdul taago lacagihii shilin Soomaaliga ahaa ayaa u baahan in dib loo soo celiyo. Bulshada rayidka ahna uma dulqaadan karaan inay mar walba isticmaalaan lacagaha dollarka ahna, iyadana waxay u baahan tahay in maamulka taag iyo tabar isugu geeyo uu amar ka soo saaro. Dhinaca kale oo maaliyadda, waxaan rabnaa inaan soo jeedino in la sameeyo nidaam isla xisaabtan ah. Talooyinka 1-2 haddii aan dul maro, guddoomiyaha waxaan ka rajaynayaa in uu wax ka bedelo qaabkii ama habdhaqankii guddoomiyaashii hore. Waa dadaaleen, laakiin dhaliilana way lahayeen. Dhaliilaha ugu muhiimsan oo guddoomiyaha aan jecelnahay inuu iska ilaaliyo talahaan ku siiyeen waxaa ka mid ah inuusan noqonin guddoomiye iska hurda, inuusan noqonin. Waxyaabihi aan arki jirnay waxaa ka mid ah xafiiskan waxaan arki jirnay asagoo guddoomiyihiina uu magaalada joogo, ku-xigeenadii ay magaalada joogaan, inuu 5 maalmood albaabka xiran yahay ayaa arki jirnay, oo leeyahay maaragtay guddoomiyaha xiran, guddoomiye ku-xigeenadana dhaqankooda ayagana uu ahaa guddoomiyaha markuu furanay inay ayagana soo xaroodaan, maalintii guddoomiyaha uu seexdana ayaga ay seexdaan, talada in la daadejiyo iyadana oo guddoomiyaha ay ku-xigeenadiisu ay hoosha qabso. Guddoomiyuhu waa bini aadan. Mudane guddoomiye, arrinta aan rabo inaan ka tala bixiyo waxay tahay ama ay ku saabsan tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Shiinuhu waxay yidhaahdaan ama ay ku maahmahaan haddii aad doonayso inaad saboolnimo ka baxdo ama faqri ka baxdo, waddo dhis ayay yidhaahdaan. Waddadu markaa waxa weeyaan waa buundo isku xiraysa deegaanka iyo horumarka ay isku xiraysa. Marka waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa waddada halbowlaha oo ah magaalada Beledweyne ee kasoo bilaabata halka magaalada laga soo galo ilaa waddooyinka kale ee muhiimka ee magaalada dhexmaro, in dayactir lagu sameeyo oo waaritaan leh oo afka qalaad lagu yiraahdo sustainable. Mudane guddoomiye, waxaa jiray guddoomiyaal badan oo ka horreeyay. Midba waxayaa lagu xasuustaa guddoomiye Cali Jaynta oo kaleeto, waxaan ku xasuusanaa wuxuu sameeyey santuuq cabasho ah oo xaafada meelo ka mid a yeelay, oo cabashada xaafadaas ka jirta lagu soo gudbinayo, kabacdi uu fiirinayo cabashadii uu sameynayo inuu toosiyo ama wixii meeshaas ka jira uu sameeyo. Waxaan ka codsanayna ama kugula talinaynaa inaad soo celiso santuuqii cabashada. Talooyinkeen naga ballaarna waxay tahay inaad bulshada gobolka Iiraan way ku taageersiin, aad ka faa'idaysid qalbiyadooda iyo runtii taageerada weyn ay ku hayaan. Aad u mahadsanahay gobolkiiba. Tala waxaan soo jeedi lahay maadaama tahay madaxii ugu sarreeya gobolka Iiraan, in badan waxaanu aragnaa dhammaanteen aan ognahay magaalada markaa dhex joogtid waxaa ku yaallo suuqyaa lagu iibiyo hilibka. Waanu arkaynaa hilibka marxaladda oo la marsiiyo ama qaabka loo iibiyo. Waxaan jeclaan lahaa iyada goobahaasina inaa ilgaar ku fiirisid. Ani talada keliya aan soo jeedinayo waxa weeyaan dhanka waxbarashada. Haddii ummadii waxbarasho ay ka hagaagto, inta kale way hagaagaysaa. Laakiin markii waxbarashada beyska ah ay khaldanto, inta kale ummadda ayaga ayay saameynaysaa. Waxaan rabnaa taladiina inaan ku howlgalno. Waxaad noo sheegteen inaan qaadano, iyagaas inaan mashruuc u bedelno. Haddii aan lahay talooyinka eraboorka dhismaha eraboorka oo soo jeedisiin, haddii aan lahay arrimaha oo biyobaxada oo aada ogtihiin Beledweyne 500,000 biyobal dadku dhow ayaa ku nool. Waxaa la rabaa magaalo qurux badan oo bilicdeedu qurxan tahay, sida gabar ka mid a gabdhaha meesha fadhiya soo jeedisay, waxyaabaha runtii ani calooshii ku dhiftay ka mid ahayd markaan magaalada Beledweyne imaado inaan arko hilib wadada dhexdeeda ka laalaada. Marka arrin runtii ceeb iyo caafimaad darro inta wadato waay. Annagana waxaan raadinaynaa mashaariic in loo dhiso kawaano ay hilibkooda ku qashaan, ku asturtaan iyo meel ay ku iibsadaan.